gobolka banaadir iyo haweenka soomaaliyeed intaba madaxda kala duwan qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo iyo bahda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maantay waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan bulshadii soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku nool gobolkan banaadir inaan halkan maantay kuwooda ugu muhiimsan aan isla fadhinno sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka banaadir annaga oo isugu nimid inaan ka tashanno wax iska weydiinno ciwaanka halkan ku qoran oo dabcan muddo dheer aan isleeyahay aragtidiisa iyo sida uu noqon karo magaaladan inay matalaad hesho inay maqaam hesho qof kasta oo magaaladan degan waa ka dhex guuxaysi maamul dadka bulshada gobolkan degan ayaga dhexdooda ka yimid iyo aragtidooda iyo rabitaankoodana uu mar kahana qaado magaaladan waxa ugu muhiimsan oo maanta aan halkan isugu nimid oo madashaan maamulka gobolka banaadir uu soo agaasimay halkan uu maanta ugu qabtay waa intaas bulshadii qaybaheedii kala duwaneed ayaa halkan fadhida oo weliba aan isleenahay yacni culummadii qaybaa ka joogta odayaashii qaybaa ka jooga qolo walba dee dadka meel laguma soo wada aruuri karo ooradii bulshada rayidka aheed waa joogaan walow hadda dee maanta guddoomiyihii shaatax uu naga maqan yahay laakiin aan rajaynayno inuu na soo gaaro oo uu noo soo diray maaragta tiimkii nagala qayb geli lahaayoo haddaba aan u jeedo dad badan oo akhyaara oo aan aqaano maaragta ka tirsan marka soo dhowaada waxaan rabnaa marka koowaad horta dood barnaamijka markii la furo oo duqu uu noo furo oo dadka qaar ay hadlaan dood ayaa ka dambayn doonta qadaa jirta maantoo dhan ilaa casirkii waa isla joogi doonaa hadduu ilaaha yidhaahdo waa aada ayay aragtidiinnu muhiim noogu tahay in maaragtay shaqada hadda maadaama aada ogeydeen oo maalmo dhoweed dowladdii golihii wasiirada xeer ka doorashooyinka ay baasgareeyeen dabcan waxaa muuqata inay howlihii bilowdeen marka annaguna intaas maan na fadhin bulshada iyo wasaaradaha qaar howlo ay wadaan la tashiyaan laftirkeeda la wadnay hawshu waa socota laakiin annagana haddeeran waxaan bilownay hawshani tooska ahayd oo bulshadeenna maadaama hadda annaga maamulkii gobolka aan hayno haddeeray bilaabatay shaqadii rasmiga ahayd iyo inaan aragtidiin aan maaragtay in la wadaago waxaan rabnaa in la dhiso madal furan oo looga hadlaayo sida ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo maqaam iyo matalaad ay hesho magaalada madaxda Muqdisho xiriirka bulshada iyo maamulka gobolka banaadir ka dhexeeyana hadda kadib waa inuu noqdaa mid maadaama hadda laga hadlaayo dowlad dhiskii magaaladan hadda maadaama xilligeedii la joogo aragtiyadiinaan marka rabnaa inaad soo bandhigtiin ayadaa muhiim noo ah maadaama dee annagu hadda aan magaaladii madaxdii magaalada aan nahay waxaan qasab ah in maaragtay si madaxdii qaranka aan ula wadaagno shacabkan gobolka banaadir jooga waxa ay rabaan iyo meesha ay rabaan in loo jiheeyo inaan maaragtay halkan la tashaydii aan bilowno marka qaybtii koowaad ayay maaragta ay ka mid tahay kulankan maantay halkan isugu yimid waa sii socon doonaa kulamo badan oo dambe kalaa ka dambayn doona hadduu ilaahay yidhaahdo aada iyo aada baad u mahadsan tihiin wixii kale oo dhammaystirka duqa magaalada joogo oo noo furina doona barnaamijka kuna dari doona hadduu ilaahay yidhaahdo la joogitaankiina iyo xaadiritaankiina sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaa maaragta halkan aada nala joogtiin aragtidiinaan dhagaysan doonaa insha allahu tacaala taas ayaanan
ماذا هذا قرن ك يمارن تمالك السوء أي قصيدنا أن لو ذاك دورنا هدو إله يرهدو أركتي وحال ربا دوت كوحال لسارة دونا والدودي دونا مركا مدد أسنا إن شاء الله وحن رجينينا إن عد وقت السين برنامج كدو إله يرهدو والنقصو بير قدوميه مارك تاي والرد برشاد الرئيد كقدومي شاتح ويمت ماشيه سي مارك تاي آدي آدي أسجا إيو تيم كيسو مهم نوغوها مركا سودا وادا مالين وراكسن إن شاء الله تعالى برنامج كنا وحن رجينينا إن أنا هلك أسكع أم بقاعد دورنا هدو إلهي إلهدو معلمها سوا صعدة يوايها سوا صعدنا أنا سلت جو دورنا بلشده حب قيب أنا إن شاء الله وجد بدورنا هدو إلهي الأديات بعد ما سنتين أبك ده بلاس والجوج سمي يهب كيوج عصر سنة وعد هذا هالملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب هذا جو استعماله يا أبليكيشن كده بلاس وادقية دراد الجوج سكردي كبيحي كويبسكو كيتسو ده بلاس هبكو عصر سن إياتكم معمولا كرتو العقد هذا.